golaha wada tashiga qaranka ayaa soo gabagabeeyay shirka uga soconaya magaalada Muqdisho iyagoo qodobo iyo warwarteed ka soo saaray shirkan oo yeesheen golaha wada tashiga qaranka waxa uu soconayaa 3 ilaa 9 ka bisha waxana magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay maanta waxa lagu gaaray shirka in la qaado tallaabooyin la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka afayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa si kooban u faahfaahiyay qodobada lagu heshiiyay Bismillaahirrahmaaniirrahiim war murtiyeed golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed ee doorashooyinka golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed waxa ay shir isugu yimaadeen 3 ilaa 9 Janaayo 2022 magaalada Muqdisho shirkaas oo ay ujeedadiisu ahayd in lagu dhameystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 24 August 2022 waxaana shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud golaha wada tashiga qaranka waxaa kaloo ay kulamo wada tashi ah ku marti qaadeen xubnaha mataliya midowga musharaxiinta bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka shirka golaha wada tashiga qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada dhameystirka doorashada golaha shacabka waqtiyeynta dhameystirka doorashada golaha shacabka xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda amniga iyo abaaraha si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17-kii September 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2020 iyo habraacyadii doorashooyinkii ee 1-dii October 2020 iyo 24-kii August 2020 golaha wada tashiga qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama gudoomiyeen qodobada soo socda ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka waa in la caddeeyo la diiwaan geliyo lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga labo guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEED waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada saddex guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii September 2020 1-dii October 2020 iyo 27-kii May 2020 iyo 22-kii August 2020 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020 afar waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka shan guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey lix soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh lagamana faragelin karo toddobo ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii abraacyadii doorashooyinka sideed waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa sagaal waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta toban golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka cid kasta oo isku dayda inay baal martana waa in lagula xisaabtamaa 11 si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka golaha wada tashiga qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan
labiitoban golaha wadashiga qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynaya gudiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka 13 musharax kasta oo buuxiya shuruudaha baraacida doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa waxaana reeban in musharax gaar ah loo xiro kursi doorasho 14 waa in musharaxiinta oo dhami ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhax ololeynta ergada kursiga 15 ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dambila'aanta iyo wixii kale ee khidma ahaa 16 ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka 17 AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya 18 doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabeynayaa muddada u dhaxaysa 15 ilaa iyo 25 Febraayo wabillaahi toofiiq dhammaad afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayuu ahaa waxa uu faahfaahinayay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo shirkan golaha wadatashiga qaranka ee la soo gabagabeeyey.